sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururkoona. Waxaa khatar ku jira dhaqankeenii, yacni meesha dadkii sii joogay waa wada garanaynaa dhaqankii meesha uu marayo waxba ku dheeraan maayo. Dadka intaas oo jaalanji ama dhib ugu yaallo, maanta waajibkeenu muxuu yahay? Inaan gacmaha isqabsanno, in ururada siyaasiga ka xukunka haya iyo kuwa kaleba intay isu yimaadaan ay dejiyaan siyaasad deegaanku leeyahay oo leh qodobo lagu midaysan yahay waxna lagu kala duwanaan karo. Waxaa aad ii soo jiitay maalin dhaweyd shan xisbi oo oromaa, si fiican u dhegaysta, shan xisbi oo oromaa iyo 7 xisbi oo amxaaraa yaa isu tegay oo yidhi hab aan u wada noolaano iyo dan guud aan ka heshiino. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.